gudoomiyihii hore ee degmada gaalkacyo xirsi yuusuf bare ayaa xilka degmada gaalkacyo ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada cabdiraxmaan sheekh xasan kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyihii hore ee degmada gaalkacyo xirsi yuusuf bare ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsamay intuu xilku hayay. aan ammaanadii dadku noo dhiibtay iyo wixii aanu ku darnayba inaan wareejino haddii la idmo waxaan rabaa warka idin ku dharan mahayo qorax baad fadhisaan wax yar waxaan dul marahayaa wixii aan ka gaaro waxqabadkii dowladda hoose 4 sano aan joognay qaarkood halkaas bay ku samawaran yihiin qaar ka mid a halkaas bay ku yaalaan iyadoo marka wax yar aan faahfaahin ku darnayba halkan maaragta aan wax ku soo baldhigaynaa kow waxaa ka mid ah waxqabadkii 4 sano ee dowladda hoose saldhigga qaybta galbeed iyo baabuurka booli cabdiraxmaan sheekh xasan gudoomiyaha cusub ee degmada ayaa sheegay in maamulka ka horeeyey uu wax badani qabtay waxa uuna dalbaday in lala shaqeeyo si qadarin leh waxaan idinkaga codsanayaa dhammaan madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer gaalkacyood in ay u garab istaagtaan iguna taageertaan mas-uuliyadda culus ah ay dhiibateen insha allahu tacaala 4 sano soo socda. Gaalkacyo waxaa kaliya horay lagu wadi karaa waa isku duubni, isla tashi, isku tashi iyo annagoo maamul ah oo idin noqona horseed aan daalin. Axmed Nuur Xasan Cali, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, ayaa sheegay in ay tani ay tahay wax lagu farxo. Waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta wax sahlan maaha. Xirsi la'aantiisna maanta halkan lama joogeen. Xaqiiqda markii laga hadlo, xirsi wax badan uu qabtay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Maahir Xirsi. Waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Intaa kadib markaan kaga soo gudbo Xirsi cabdiraxmaan iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay shaqo badana idin taalla. Xilki laydin dhiibay waxaa loo baahan yahay meeshii Xirsi uu kugu dhiibay meel ka fiican inaa geysaan. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.